dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ku baaqay in la joojiyo colaad beeleedka ka socda degmada Matabana ee gobolka Hiiraan taa oo dhalisay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. waxaan shirkeenan maanta ku saabsan jaraa'id baaq aan u dirayo beelaha walaalaha ah ee ay dirirtu ku dhaxmarayso Hirshabelle gaar ahaan gobolka Hiiraan degmada Beledweyne walaalahaas waxaan leeyahay walaalayaal xabadda hala joojiyo baaqaasna waan dirayo anoo ku hadlayo magaca dowlad goboleedka Hirshabelle gaar ahaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha inay joojiyaan dirirta halka ku dhaxmarayso maanta looma baahna dhowr iyo 20 sano kadib waxaan leeyahay dagaalkaas ha lagu bedelo wada hadal ha lagu bedelo muxuu ahaa nabadgelyo ha lagu bedelo islaax bayna naas mar labaad iyo mar saddex waxaan leeyahay shacabka dhibaataysan ee dhibaatada faraha badan ee abaarihii ka soo kabsanaya ee cudurrada ka soo kabsanaya colaadihii ka soo kabsanaya yaan la barakicin sabab la'aan yaan la barakicin waxaan rumaysanahay Hirshabelle in ay horumarayso oo ay hore u socotaan aanu rumaysanahay in dib loo celiyaa ma aha waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlayo afka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle in aad xabadaas joojisaan inaan dadka shacabka barakicin waad ku cadaamutaysanaysaa annaguna waxaan aaminsanahay dadkaasu inay xabadaas xaqdarata dowlad goboleedka Hirshabelle waxay u dirtay wafdi oo wasiir ah oo hogaaminayo wasiirka dib u heshiisiinta iyo wasiir kale arintaasu wixii karaankeenna waa qayb qaadan doonaa dicalleedna waa kaloo anaga aan diri doonaa guddi baarlamaani aan u diri doonaa insha Allah oo guddiga dib u heshiisiinta baarlamaanka u qaybsanna waan u diri doonaa anagana colaadahaas waxaan leeyahay soo noqnoqda hala joojiya dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaana safarka madaxweynaha bahda warfidiyeenka ugu warbixiyay soo dhaweyn kadib wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan bismillahir waxaan maanta ku soo dhaweynay garoonka magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble oo bariyahan safar shaqo wadanka dibadiisa uga maqnay wuxuu safar shaqo ku soo maray dalka Ingiriiska oo uga soo qayb galay shirkii kadib wuxuu safar ku soo maray dalka Andariska ee Kenya halkaas runtii muddo badan oo halkaas kula soo kulmay safaaradaha halkaas ku sugan iyo dawladda Kenya waxaan sidoo kale madaxweynuhu uu muddadan soo joogay oo safar shaqo u joogay magaalada Muqdisho oo maanta aan ku soo dhaweyn magaalada Jowhar waxaan runtii aad ugu mahadcelinaynaa soo dhaweyntii ay noo muujiyeen iyo taageeradii shacabka reer Jowhar Iqra Cabdulaahi Raagi iqraladan tifiga caalamiga Soomaali Cable xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle magaalada Jowhar